waataay daawadayaal codka aad dhegaysateen waxa uu ahaa siyaasi maxamuud xaashi cabdi oo ku baaqay inantiisa ugu baaqay beesha gabooye inay guursato. mowduucayna maanta ka hadli doonno ayay ku jirtaa iyo isbedelada somalilan gudaheeda ka socda ayay qayb ka tahay. waxaanse ku bilaabayaa marka hore horta xaaladda somalilan boqolkiiba boqol maanta maasha allah meel fiican bay maraysaa. arrimaheenni aqoonsiguna sida aan idiin sheegnay halkii ugu wanaagsanayd bay marayaan. wufuud fara badan ayaa somalilan kusoo qulqulaya. waxaa jooga wafdi ka socda european unionka oo ciidamada booliska somalilan tababar casri ah oo ka yurub oo kale ah u furaya insha allah haddii alla ka dhigo. bilaabayna hadda oo hoggaanka tababarada ciidanka booliska jamhuuriyadda somalilan iyo wasaaradda arrimaha gudahaba ay la kulmeen. si wanaagsan bay hawsha u socotaa. dhaqdhaqaaqyadii dhinacyada inagaga socday ee cadaawadda ahaa iyaguna way iska soo shiiqayaan. dhinaca xamar iyada xaalad adag baa ka taagan oo colaadii ay inoo muujiyeen iyo dhibaatadii ay inagula dhex jireen iyo dhibtii ay inaga rabeen inay dhexdeenna ka dhacdo ayaa iyaga maanta haysata. jeelkoodii sida la sheegayo rasaas baa laysdhaafsanayaa, maxaabiistii iyo ciidankii iyo wixiiba way isku rogmadeen. dadkii shacabka ahaa ee qabiilooyinka beesha habargidir iyo maxaa la yidhaahdaa abgaal iyaguna ciidamadoodii waa kala baxeen oo waxay u kala baxeen laba ciidan oo qabiil ahaan xasan gurguurtay isaga horjeediyey kadib markii uu laba arrimood oo runtii aad iyo aad bulshada soomaaliyeed meel joogto ay uga yaabtay uu ku sameeyey. mida ay tahay xabaalihii dadkii ku jiray oo la yidhaaha lasoo faqo weliba hana laga iibsado oo ay noqotay maxaa la yidhaahdaa yacni qabuurtii dadkii dhintay in yacni lacag laga raadiyo iyo ummaddii dad rayidka ahayd ee barakacyaasha ahayd ee dhulkii ay deganayd si gaara in reero iyagana loo taargetgareeyey iyadana reero gaara uu taargetgareeyey oo maanta marka ay dhibti ka taagan tahay. ugu dambeynna ay qirteen xagga dowladda xamar inay al-shabaab wada shaqeeyaan oo maanta ay al-shabaab heshiis la gelayaan taasoo ah inay u isticmaalaan al-shabaab inay somalilan la dagaalanto. waxaasoo dhan inagu horeyn uga tabaabashaysanay arrimahaasoo dhanna arrimo ina baqdin gelinaya iyo arrimo inaga wax inaga yeelaya ma aha, waa arrin qarannimadooda dowladnimadooda iyo sumcadoodaba un wax u dhimaysa oo hoos ula sii daadegaysa. waa u ducaynaynaa mar walba laakiin waxaanu leenahay somalilan way socotay iyadana inaa iska ilowdaan ayaa dantu idinku jirtaa. ninkii isagana faarax macalin ee cadowga jamhuuriyadda somalilan isagana waxaa ku dhacay waa ogtihiin maxaa la yidhahdaa in iminka yacni ay dhaaftay dhaar iyo hanjabaad yacni in iminka soo qabashadiisii iyo xabsidaayin ay arrinkiisa ku dambeynayso. isaga iyo intii la socotay ee kula socotay colaadda jamhuuriyadda somalilanba maanta dhulka ayay xaaladoodu maraysaa. waxa aan aad iyo aad iyadana uga yaabay xaaladda jamhuuriyadda somalilan marba maxaa la yidhaahdaa waxaad mooddaa inay cid marada kasii dhigayso sii qaawinayso. waxaan arkay odayaal ciise ah hadlay oo waxay yidhaahdeen firdhiyaa noo madaxweyne ah haddaanu nahay selel waa wax lala yaabo oo aad iyo aad loogu qoslo oo runtii yacni wax allaale waxa ku macneeyo ayaan gara waayey yacni firdhiya noo madaxweyne ah waa waxyaabaha ninkaa odayga ah ee caqliga gaaban ee ismaaciil cumar geelle ee colaadda jamhuuriyadda somalilan ay ku dheer tahay oo waxyaabaha uu naf ka dayay bay ka mid tahay inuu dadkiisii deganaa ee dalka iyo deegaanka iyo wanaagga iyo sharafta haystay uu ka dhaadhiciyo waxaa tidhahdaa firdhiya noo madaxweyne ah.
warniyo ninka musabbiix waxa la wax weeyaan ummadii uu kaga qaqsiyay uu kaga qaqsiyay cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland yacni waxa ka lumay jihadii baa ka luntay qof kasta oo Soomaaliland cadow ku ahaa si yar buu u soo baxayaa dabeetana aakhirka jihadaa ka lumisa wuxuu ku hadlayo isma garanayo waxa maxaa la yidhaahdaa ay muujinaysaa laba arrimood garaadka dadku inuu aad iyo aad u gaaban yahay la yuus garayn karo la isticmaali karo dad badan la isticmaali karo oo maanta ragga saylac degan gobolka khayraadka la degan ee badda leh inay deegaankooda iyagu hadday doonaan inay horumarsadaan oo ka shaqaystaan oo dekada ka samaystaan oo yacni wanaag kale ka fikiraan halkii ay ka fikiri lahaayeen in la yidhaahdo intaa hayseenna baabiya annaga dartayo Ismaaciil Cumar Galle inuu yidhaah annaga dartayo u baabiya noloshiina oo nin jabhadaho jabhadiisiiba ay iska laalaadaan ayaana xukuma dhaha waa wax waa mir subxaanallah waa ceebaha soo kordhay waa aragti xumada soo kordhay waa caqli darrada soo kordhay Soomaalilandse waxay u dhimaysaa ma jirto marba afar odayo meel laga hadalsiiyo inta xoogaa lacaga loo dhiibo la yidhaahdo waxaa dhaha wax laala waxay ka taraysaa ma jirto ninka saylac joogana waxaan leenahay fardhiyatiisii buu qaadi karay la yahay oo isagiiba maxaa la yidhaahdaa argagixiso iyo jabhado iyo ciidanbeela dhex fadhiyo oo si allaalis isaga furdaamiyo garan la reelaas caanoodna maanta halaaga iyo khasaaraha iyo dhibta ay galeen ilaahu naga soo gaadh iyagaa taagan marka haddii caqligiinu idin siiyey from sailac to firdhiye maan gaabnidiina iyo in maskaxdiina cid kale isticmaali karto oo nin dalkiisii iyo dadkiisii u tashanaya oo idinka dalkiina iyo danihiina iyo deegaankiina burburinayo waa caqli darrada idinka muuqata soomaali way kala maxaa la yidhaahdaa inba dowlad bay hoos joogta oo in waa intaa maxaa la yidhaahdaa Kenya hoos joogta in waa intaa haddii eba ka dhigo Ethiopia hoos joogta in waa intaa Djibouti noqotay dal noqotay Soomaalilandna waa Soomaaliland ninka xuduudda Soomaaliland ku jira meel la oga bixi maayo wuu ku khasban yahay ama diid ama yeel ama kac ama qori qaado boorderka Soomaaliland ninka ku jira wuu ku khasban yahay sida boorderka Djibouti ninka ku jira uu ugu khasban yahay baad ugu khasbanta sida boorderka kiilka shanaad ninka ku jira ee Soomaaliyeed uu ugu khasban yahay ee aan u oran karin halkan kama midhi ayaad ugu khasbanta Soomaaliland baad ka mid tahay xukuumadda Soomaaliland baad ka mid tahay dalka Soomaaliland baad ka mid tahay meel la ogama bixi kartid marka waxba yaan filimo aan shaqeynaynin iyo riyo aan shaqeynaynin iyo cadaawad dadkiina la idiin geliyo inaad ka waantoodaan baa idinkana sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadiinnaba ku jirtaa Soomaaliland waxba ma yeeli karaysaan hadalle waxba kuma yeeli karaysaan qorina horaad loogu soo qaatay oo waxaa maxaa la yidhaahdaa min raas kambooni miya la yidhaahdaa halka Kismaayo ka sii shaqeysa ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa Boosaaso Qandale iyo Caloola ilaa iyo Muqdisho qof Soomaaliyeed oo aan qori u soo qaadan jamhuuriyadda Soomaaliland ma jiro laascaanood buna isugu yimid inuu bulshadii reer laascaanood wax yeelay mooyaane Soomaaliland wax ma yeelin mid kasta oo saa isugu dayaana halka uu degan yahay unbuu wax yeelayaa Soomaaliland horta wax yeeli maayo xamar waa aragteen 1 kilomitir oo fila Soomaaliya ah ayay joogtaa dowladna waa loo aqoonsan yahay oo caalamka la dhiilgareysa Soomaaliland marba odayaal tuulo yar ka hadla waxba yeeli maayaane idinku hays qaawilina oo maxaa la yidhaahdaa dadnimadiina iyo shaqsiyadiina iyo wanaagga iyo sharafta Soomaaliland la idinku hayo haseegina ninka in Cumar Geelle waxba idinma tari karayo midna inaad ku xisaabtantaan baa wanaagsan dalkaagu yaanu horumarin Ismaaciil Cumar Geelle baddiisa inta yare badda ah wuxuu ka kireeyey 6 wadan ayuu ka kireeyey airportkiisana 6 wadan buu ka kireeyey waa intaa yaraad aragteen hadda baaxadda intaa leeg bay Soomaaliland haysataayo inaad cid qudhadhadhi la dhiilgareysaan ayuu idinka hortaagayaa miyaydaan fikiraynin miyaydaan dal lahayn miyaydaan idinku horumar doonayn miyaydaan idinku inaad adduunka wax la qaybsataan doonaynin siduu ku keenay adiguna baaba aniguna aan maxaa la yidhaahdaa keligay ciddan dowlad la dhiilgareeyo idinkuna aad ugu sacabsataan oo aad u aragtaan nin wax wanaagsan ka sheekeynaya bulshada reer Djibouti reer Soomaaliland cadow kuma ah
لكن سيدا أي وحدو دونيان بي سومال لأنو وحدو دونيسا سيدا آد مرايكان أولا ديل غرينيسا أنو دوني نانو أولا ديل غرينو سيدا آد تشينا أولا ديل غرينيسا أنو دوني نانو ديل غرينو سيدا آد إمارات أولا ديل غرينيسا أنو دوني نانو ديل غرينو كمان نرى هنا محاد تشينا وصوك حيستا أو كمان نرى محاد مرايكان وصوك حيستا أو كمان نرى محاد فرنسيس وصوك حيستا أو كمان نرى محاد ريبن وصوك حيستا بل إسماعيل هو حادي أنك هذا بردي جاي إيه آد مر بعناصير يرير وجه هذا اللي نسوي دنو هذا وسوي تشين نسوي إسويدي آدقو أنا بحمل نجاك قادم يصير لكن وح أوركا كتير ما يمالون بصوفة قصة أو يا شيء يس شرفت يا كرامة تمرد السمال لنا كل هانا وحد كي يرسيس فردي أنا ما دحوينا فردي أي أنا ما دحوينا وكي يرسيس بل وح أوتر يسوي وما دو سوى بنك هذا ركاسو غير ذا تذكر هير سمال الله وحلا يا هاي دل كان يدد كان هراء والسعودة عدو جيسينا ميل والبق وتشوغو وصو حرما حقيق وصو حرما سيدا فارح معي ما تشيل كله وش ذي ياه مد كستو اسكت ده يسمع لا إنه دبعته يو وتشيل يو يمحل يا سمع ده رأو ضم بينا يا إنك وحين ودنا إنه إنه وده تشير يدل إلى عشسو يدل إلى عشسو يقرن إلى عشسو إنه كمدو وأكتهين غير سمع لانو أنا سيرتي يرجع جسدي يتشو يمحل إلى هذا يعني إذا بيلاتك يو موريانتي لاس عنا دسوس أوروسة إني أرجع وحاجة شيء إنك جت ما تدونس وأي دونس ما أنت إني أمة دهير سمار الآن أرجع بتدقن أي بركة يا تاو حلا يا هاي ينا أسرت جلي ميسو إذا نا إذا كم أسرت جلي سو أمة داون دونتان وإنا جعان برا وديار جرودان وإن عاد إسكا قبطان وإن عاد ميل وسودة جسدان من كستو قرن كان سوهم قرية إساقا سحدا نقونايا إساقا بابايا إساقا ندل النمو يدد نمو حمو يديقان حمو يدنر الحمو كدن بينتا هدين نسريقا نمركي هوري هدي آينو نيري أرين قبيل كهر لما ينو أو قرن بينو نهاي هذه قبيلة دي اللي ينولا بريرة يو أن اللي ينوا قرسنيني إننا وحبا قرسن ما إني وحمل إسكي علينا وأنا كبريرين كقرني ما ينقولا ديل جريا قرني ما ينقولا ديل جرينا أنا كعلاد إيه قبيل إيه نقولا ديل جريا قبيل إيه علاد بين نقولا ديل جرينا أنا كعم برا إنه مدول إسكي علينا خورا إنه الصومالية أو محل الدباب ده إيه الديار ده بوضتها أو أنا وحبا إنه والله حالين أنا هالكامرسيني إنه قا يعني قرقة أو علوسة ينسيدنا وها كيس سبب كي قرب كل سعر تري وحكوين أي ناس يدنا بينه دولة دي أفريقيا أو وين العك تمرينا دمير كي هيد دن نمد هيد وحسك علنت هيد وده تركي هيد ما أنت أنا إن محل إلى هذا إن أي إنه إسرائيل أنا قرن نما إلى عليه عوض بس أنا أي إنه تذكير روب روب نو أي إنه مد محل أمر بمد نعسيمير إنك جس وفوره وإن أي إنه قرن نما ذا ستوس أوه لنا waa inaynu dalka iyo dadka ka badbaadinaa cadawga marba meel kaga soo fuuraya isku dayaya inuu dhibaateeyo Soomaaliland taas ayaan ballana saaxiibkii maxamuud haashi ayaan arkay maanta isagoo meel ka hadlaya baahsha siyaasadda la yiraahdaana marba dhinac bay ku kaxaysaa waxaan ka arkay isagoo ku baaqaya inantayda waxaan ugu baaqayaa in beesha gabooyo meesha mala I think beesha gabooyo la hadlay oo la shir la joogay goobta uu joogay yaani wuxuu cidid ka badan maanta ma jirtay yaani inantayda waa idin diyaar iga gursada sidoo hadalku u dhigaysaa saheed soo doonta waxaan leeyahay isbeddel ayuu miftaax u yahay oo maaragtay isdhexgal bulsho ayuu abuuraya jahwareerka siyaasadda iyo maaragtay baahsha siyaasadda leeyahay markay mar badan kula qabtana way iska leedahay hawlaheeda way iska leedahay marka in arrin siyaasadeed uu ka deeyayna waa wax dhici kara in isbeddel uu ka doonayo oo leeyahay malaa bulshadu maanta hays dhex gasho oo reerkan gabooye ee la takooriyay adigu u bilowo inantaada siina waa wax dhici karta dhinacay doonaba noqon karta laakiin codsiga oo soo bandhigay bulshada gabooye ee uu yiri inantaydu waa idin diyaar iga soo doona sida in maanta uu arkayna bay ahayd ujeedada uu kaleeyahayna waa sidaas uun baan idin leeyahay macnaa de laba arrimood ama siyaasadii ba halka la gashay oo jahwareerkii siyaasadeed ba halka la galay oo maxaa la yiraahdaa yacni de waxay ka ahayd
arin siyaasadeed bay ka ahayd iyo campaign ama wuxuu ka doonayaa isbeddel iyo in bulshadu ay si siyaabo sidii hore ka duwan u dhiilgarayso oo loo kala guursado oo isu soo dhowaato waayo dadka dembi baa laga galay dhibooye waa la cusureedeeyey waqti dheer bay soo jirtay in la baabiiyo oo meesha laga saaro waa mid meesha ku jira maxamuud xaashina hadduu noqday kaugu horreeyay yidhi inantaydii baddan keenaye inay gabooyo iga soo doona oo isbeddel doon ka tahay waa ugu hambalyeynaynaa meesha gabooyana inay codsigaa aqbasho waan rajaynaynaa insha allah haddii alla ka dhigo ay odayga inanta ka soo doontaan insha allah innagu mar walba waxaynu doonaynaa bulsho walaala ah oo mar soomaalilaannimo ku walaala ah marna islaamnimo ku walaala ah oo maxaa la yidhaahdaa yacni guurka iyo isdhexgalkuba uu noqdo wax wanaagsan oo maaragtay aan la kala xigsanin oo la kala beelaynin oo hadduu qofkaasi qof akhlaaq leeyahay qof diin leeyahay qof wanaagsan yahay qofka badhanka adagoo dhaqan kara uu yahay in insha allah loogu duceeyo ayaynu insha allah u baahan nahay maxamuud xaashi hadduu bilaabana waa uga mahadnaqaynaa insha allah hadii alla ka dhigo inta kalena waxaan leenahay ku dayda oo haddii arrimo siyaasadeed inla galayna dee waa meesheeda haddii aad doonaysaan ummaddan inaad saraaxa iyo wanaag iyo isdhexgal iyo cunsuryadii in la baabiyo aydinka tahayna waa idinku mahadnaqaynaa inta kale ku dayan kartana waxaan leenahay ku dayda bulshada reer somaliland waxaan ugu soo gebagabaynayaa mawduucayga gelinka dambe maanta in aynu cadowgeenii meel ku tiirinay ee ay uun maanta u baahannahay in aynu cadow kasta oo isku daya inuu gudaheenna ka ugaarsado aynu iska ilaalino aada iyo aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqayaa suldaan aan saaka soo daayay oo khayriyadda dhallinyarada kala hadlayay taariikhda somalilandna barayay in ay wax iska celiyaan oo ayna maxaa la yidhahdaa daawanin maxaa la yidhahdaa inan yar oo xildhibaan sheeganaya oo golayaashiina dhexdiisa kaga hadlaya qaranimada jamhuuriyadda somaliland wax kasoo horjeeda inaydan daawanin aada iyo aada buu ugu gawaabiyey taariikhda somaliland soo martay buu uga sheekeeyey xaaladihii aynu kasoo gudinay buu sheekeeyey dalkan wixii looga soo maray buu uga sheekeeyey inaynu maalin walba dhallinyaradeena khayriyadda isugu keenno maalin horaan idinku idhi ninka xisbi wata ama urur wata ee dalkan iyo dadkan wax ka doonaya waxaanu rabnaa inuu bulshada taageerayaashiisa oo ay codka ka doonayo intuu khayriyadaha soo tubo uu yidhaahdo dalkan ma difaacanayna dalkan kanacaska ah ee gudaha inagula jira ee cadowga kaga dhex shaqeynaya ma ka difaacanaynaa dalkan cadowga dibadda ee kusoo duulaya ma ka difaacanayna intaa ninka laga waayo dalkana lexa jeclo kama laha daldoonna ma aha cid kale u shaqeynaya aada iyo aad baan markale suldaanka ugu mahadnaqayaa guubaabadaasi waxay ahayd mid loo baahnaa waxaanu leenahay halkaa ha laga wado ha lagu dhiirado in dhallinyaradeenna la baro qarannimada iyo wadaniyadu waxay tahay iyo dalkan waxaa loo soo maray inay dalkooda ilaashadaan in la baro inaan cidi ka lahayn oo kuwa u hadhaya ee loo xoreeyey ee manaafacadsan doona ee iminkana aqoonsiga loogu raadinayo inay iyaga yihiin waa in la baraa insha allah haddii alla ka dhigo oo ay ilaashadaan taasaa inoo ballana haddii alla ka dhigo qof walbana xil iska saar arrinta qarannimada la yidhaha xil iska saar wixii kaloo dhaha lagu kala duwanaado arrinta qarannimada la yidhaahdo xil ha layska saaro aada iyo aadna waxaan ugu gubaabinaya oo aan u taageersanahay nimanka inoo magaceennii sita ee milgihii qaranka jamhuuriyadda somaliland xil ku haya ee xildhibaan ku ah ee siyaasi ku ah ee maxaa la yidhaahdaa sharaf ku dhexle xasaanadda jamhuuriyadda somaliland haddana jamhuuriyadda somaliland duminteeda iyo dhibaataynteeda u dhex jooga kaasiyuu inagu dhex noolaanin kaasiyuu inagu dhex noolaalin waa inaynu mar walba karbaashnaa xeer ilaalinta qarankana waxaan uga hambalyeynayaa in ay waajibaadkeeda ka gudatay cid kastoo ay u aragto inay tahay cadowga qarankan jamhuuriyadda somaliland xasaanadan lagu gabanayana in xal loo helo oo maxaa la yidhaahdaa aan mar dambe xasaanad laynagu gabanin tallaabo kasta oo uu xeer ilaalintu qaado iyo hay-adaha maxaa la yidhahdaa ku shaqada leh waxay dabraysaa mid kasta oo caadaystay inuu dalkan iyo dadkan dhexdiisa cadow uga adeego ayay dabraysaa waa inaynu xanuunjinaa waa in sharcigeennu shaqeeyaa waa in maxaa la yidhaahdaa waad aragtaan kenya maanta ninkaa faarax macalin baa wuxuu ka dhex yidhi ciyaalka waan layn lahaa halka ay la marayso waa aragtaa halka ay la marayso waa aragtaa innagana qarankeenniya maalin walba mid nacasi inaga dhex leeyahay ma jiro markaasaynu daawanaynaa waa inuu gadu gala waayaa waa inuu meelu ku nabad gala waayaa waa inuu dhuuntaa waa inuu dheelku galaba ninka hudheelka la yidhaha waaniga rabshahay soo jiidana iga baxa waa inuu baydad noqdaa baydad waa inuu noqdaa taasaa qarankeennu ku badbaadayaa taasaa nacas kastoo raba inuu inaga dhex hadlaana
uu silent ku noqonayo hadii Alla ka dhigo insha Allah. Qaranka inoo ilaaliya. Dawadayaal, idaacaddeenii geli ka dambe ee maantana intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.